saad ogtiinba amniga magaalada hadda aan ji ku noolahay Nairobi khaasatan Isli aad buu amnigeeda u xumaaday. Wataana waxaa koskareynayo maxaa la dhihi jiray xuquuq waagi hore waxaan ka cabsan jiray subaar iyo waxyaabo noocaas, iyo hadda waxaaba soo batay aftuub. Aftuubkii hore hadda kadib waxaaba hadda imaadayba hadda waxaa jirta meelo aan la mari karin oo la geli karin, sida hadda Juujo kaleeto maxaa la dhihi jiray California dhinacan oo markii la dhaafada Nomad oo kaleeto kale habeenkii ma mari kartid. Amnigu aad buu u xumaaday. Wax koos garanaya kulley waxa weeye waa un habacsanaan ka imaatay baan filayaa xagga maxaa dhihi jiray booliista iyo dowladda. Inta kale waxaa imaaday biryaan mootooyin dadka maxaa dhihi jiray telefoonada ka dafayaba. Marka hadda waxay noqonaysaaba hadda marka waagi hore waxaan raaci jiray boodhboodha iyo waxaasaan meelaha oo de emergency-ga u raaci jiray, hadda waxay noqonaysaa inaan iska dhaafno lugtaanada garacno. Magaaladan saa arteen biryaan jaamkeedu uu badan yahay. Amniguna de amni la isku halleyn karo reliable maaha. Waxaan maxaa dhihi jiray codsanaynaa in maxaa dhihi jiray amnigan ay dowladda ay soo fargeliso oo wixii ay wax ka qaban karto ay ka qabato insha allah. Biryaan waxaa bilowday muxuu ahay afduubkii gabdhaha lala cararahay labaxsadkii gabdhaha kadib waxaa bilowmay muxuu ahay mootooyinkii oo gebi ahaanba iska dhaaf raacitaan adoo wadada maraya adig hadda imaan xitaa waxaad haysata kaa dafayo. De waa shimbir meel laga qabto malahay boonto xuf bay kugu dhaafaysaa 12 qof dhexdooda ka baxaysaa ma gaaraysid ma helaysid. Si arkisinba iska dhaaf dadkii shacabka ahaa ee magaalada Isli yani Nairobi khaasatan xaafadda Isli ee Soomaalida oo boonta ku noola waxaa khalkhal galay baa iska dhaaf shacabe booliistii ama traafikadii wadada taagneed ee gawaarida kala maamulayay ee ilaalinayay sharciyaha guud ee wadooyinka ayaa khatar galeen oo telefoonadoodii lala baxsaday. Marka anaga shacab ah habashaygin baa halka ka sii jirnaa. Marka waxaanu codsanaynaa in cambaar dusha laga tuuro tuugadaas. Waxaan rabaa inaan ka hadlo amni la'aanta ka jirta xaafadda Isli, gaar ahaan magaalada wax ku soo baatay tuugo aad u fara badan. Biryahan waxa dambe waxaa jirta camal markii laga soo laabo afduubkii in micnaha mootooyin telefoonaha ay dafaan. Marka arrinta ayada waan cambaarinaa danaha dhalinyarta xaafadda Isli. Waxaan leenahay dowladda waxaan baaqaynaa iyo imbigi kamkunji iyo xasan in micnaha uu ka qabto arrinta ayada wax badan uu ka qabto. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Waxaan rabaa insha allah in halkan aan digniin ugu diro dadka soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, gaar ahaan Isli, in waayan dambe ay soo baxeen dad mooto saaran, kuwaasi oo telefoonna dadka mataana ka dhacayo aadna usoo bateen, heer markii dambe xataa ay gaareen in xataa booliiska mataana ay ka qaataan telefoonadooda. Marka muuqaallo sir ah oo CC camerada ay duubtay iyagoo mataqaana waxa dhacayo yaan insha allah idinsoo gelin doonaa. Waxaa kaloo aan idin wadaagi doonaa insha allah iyadana qaar ka mid ah shacabka xaafadda Isli oon la hadalnay iyaga laftooda ra'yi ay ka dhiibteen arrinta iyada ah iyo sida aragtidooda ku saabsan. Balse haddii aad ku cusubtay channelka, subscribe saaro, like, share, intaba waa muhiim. Haddii intaasi aan kaga soo noqdo, waxaan halkan aan idinku soo gudbinaynay maalmahan in amni darro yar oo aan saa usii buurneyn inay ka jirtay xaafadda Isli, taasi oo marka hore kasoo bilaabatay afduub loo geysanayo gabdhaha, kadibna hadda marayso in ay soo baxeen mootooyin dad saaran, kuwaasi oo dadka telefoonada ka dafay. Marka kuwa iyaga ah kulley dad badan oo la dilay mataqaana way jiraan. Murtina maan leo doonkaa idin sheegnay mooto in muxuu ahaa lagu gubay ninkeena mataqaana la dilay, kuwa ka dambe iyagana Nomad iyagana lagu dilay, iyo kuwa aan arkaynay iyagoo mataqaana si live ah mataqaana screen oo qaadanay mataqaana telefoonkii uu ku hadlayay. Marka taasi marka waxay keentay marka cabsi fara badan bulshada ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi, in ay dareemaan maxaa yeelay telefoonka lama soo bixi kartid. Hadii telefoonka lama soo baxo saa dhahdaba waa dhaqaaqa telefoonka, mootada kugu dhowaa mataana kaa dafayso, mana gaaraysid oo mataana way kaa cararaysaa. Marka taasi marka waxay digniin u tahay dadka inta badan telefoonada ku hadlo markay wadada ay marayaan dhegta ku hayo inay ka digtoonaadaan, maxaa yeelay way ku telefoon weynayaan, way ku akoon weynayaan, meelaas lacagna way soo gelaysaa. Waxaa kaloo digniina u direyna gabdhaheena Soomaaliyeed ee quruxda iyo sharafta badan in ay mataqaanay baashan la yirahda baaga yarka telefoonka uu jiray ee garabka u saaranayaan inay mataqaanay iska jiraan
kana digtoonada waayo tuugadu ee kuna xariisan mayso baaga asagar ku jiro jaf inta lagu siiyo yaa la sii ordo adiga dha jab aday ku taala waxa kama gelin baaga adiga anta uu ku dhiga asaga waa dhaqaaqay hadii mootana ordayso baaga gacan ku dhigtay qofka asaga ee dhibka soo gaarayo waad garan kartaa intuu leegay awl waxaan arki jirnay tuugo yar oo jeebsiib ah oo gabdhaha markii mataqaanay ay baaggaasoo kale ay arkaan intay ka jaraan ama gacanta geliyaan telefoonkii wixii ku jiray ka qaato laakiin hadda waxaa soo baxay kuba ordayo mataqaan inta orku usoo maraan markaa iyada kaa qaadanayo muxuu aha telefoonkii wixii ay u aawayta la mid ah taasi marka waxay ku tusinaysaa marka qeyb ka mid a amniga in mataqaan xilacsanaan laga dareemayo inkasta oo maalin dhaweed muuqaal halkan aan kasii deenay kaasi oo ahaa nin booliis ah weliba ka tirsan ilaalada wadooyinka isaga oo taleefon saa ugu hadlayo intay mooto soo martay ay daf ay kasida ay ka qaaday marka laakiin qaar ka mid a booliiska hadlayna ay yidhaahdeen arrintan iyada ah mataqaana halka ma jiraan bay ahayd iyo wax lamid ah laakiin kolley wax muuqday bay ahayd oo muuqaalo fara badanna laga keenay marka waana la baahiyey oo dadka dhan baa mataqaana ayaa baahinayay statuska la saaranayay whatsappka muxuu ahaa dadka iskugu dirayeen social media kulli mataqaana waa lasoo geliyey marka laamaha amniga laftoodu dadaal uma yaro marka intaas inay sii labanlaabaan ba mataqana ayaa loo baahan yahay oo dadka iyaga ah mootooyinka ku qaraabanayo dadka mataqaana dhibaateynayo in ay wax ka qabtaan haddii mataqaana nimanka iyaga ah sidaas lagu daayana ay arrinta sii adkaan doonto meela khatarna mataqaana ay geli doonto waana arkeynay xataa inay khatar ay gashay oo maalin dhaweydna ay intay kasoo degeen mooto iyagoo bistoolad wato waakay dadka telefoonada mataqaana xoog ay uga aruursanayeen marka waxaan marka hore waa lagu dayay dafitaankaasaa lagugu waday kadib markii aad aqbasho oo aada waxaan wax iska caadi ah weeye waxa lagugu xijinayo marka wuxuu noqon doonaa in intii qori lagu soo qaato lagu qabto xoog lagaga qaato marka superbowergii mataqaana xoogga aragtay lahaaba mataqaana yaa la baabi'iyey oo la dhameeyey wax ka xoog badnaa isliima soo marin markii laga soo tago mungiki mungiki lafteeda iyadana waa la dhameeyey oo mataqaana waa la ogaa inkastoo iyaga la yidhi siyaasad bay mataqaana yay ahatooda oo loo dhisay ilaa hadda laftooda ay shaqeeyaan laakiin ay wadadii hore iyo qaabkii hore u shaqeyn jireen tubnimadii ay meesha ay ka baaba'day nimankii sababa in way baaba'een oo hadda lama hayo kala carare dad yarba mataqaana ay kasoo hararay oo intani mataqaana ka toobad keenay marka nimankan hadda iyagana bilaabay in ay dadka ay telefoonadu ay ka dafaan iyagana kolley waxaa rajeen iyaga laftooda in lasoo qabqaban doono weliba cadaalad mataqaana la marin doono qofka mootada saarana cararayo kolley waxa keliya qaban karo waa uun booliis mooto wato iyo dharcad in mataqaana magaalada la keeno kadibna amniga wax badan laga bedelo insha allah marka digniinta iyada ah waxay ku socotaa dhammaan shacabka ku nool xaafada islii waayo mootooyinka ayaga horta islii keli kumeeko oo meel walbo oo mataqaana hadda kii u dambeeyey mataqaana bangani mataqaana yuu ahaa ka dhacay marka waa in la iska ilaaliyo aada in looga taxadaro telefoonka markaa lasoo baxaysana qof mooto saaran iyo mootona inaad iska ilaaliso xataa mooto raacitaankeeda inaad iska yareyso maadaama tuugada ay soo baxeen iyagana mataqaana aysan qabanaynin inaad iska yareysaan ina raacin haddii mootooyinka aan iska daayo aan la raaci waayo dadka iyaga iyagaa la dagaali lahaa iyagaa mooto wato soo qaban karo marka haddii la joojiyey mootada raacitaankeeda kastamka ay ku waayaan iyagaa mataqaana la dagaali lahaa tuugada iyada waa way garanayaan waay mootay wataan way soo qaban karaan wax dhibli kuma laha intaasaan kusoo kobaya daawada barnaamijkan isaga ah intaan barnaamijkan kan xiga kulmaanta ee ma yihaahdo nabadiino.